degmada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug bishii barakeysan ee Ramadaan aynu ka soo gudubnay waxa ka socday tartan kubada cagta oo ay ku tartamayaan ciyaaryahanka kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug hase yeeshee tartankaasi ayaa la soo gabagabeeyay waxana gabagabeyntiisa ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan gobolka Mudug wariyahayaga Muumi Jaamac Ciise ayaa warkan Goldogob ka soo diray Ramadaanka waa koob sanad walba qabto xilibaan sadiiq warfaha oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed kuna matala dadka reer Goldogobeed FC Farmaajo waa kooxda sanadkan ku guuleysatay koobka waxa ka soo qayb galay xalfad weyn oo lagu maamuusay laguna gudoonsiinayo koobka gudoomiye ku xigeenka degmada Goldogob taliska ciidanka booliska iyo masuuliyiin kale waxayna dhamaantood ay u hambalyeeyeen xilibaan sadiiq warfaha gabagabadii aakhirkiina waxa koobkii ku guuleystay kooxda Farmaajo FC halkaasna waxa uga hambalyeenaya kooxda Farmaajo Football Club hadaas ka ballaaran ka bacdi waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahadceliyo bacdallaahi kadib aan alaahi ka bacdi mahadiisaas oo aan la koobi karin xilibaankii koobka noo dhigay xilibaan sadiiq warfa oo koobka horeeyay noo dhigay waxaan leeyahay waa mahadsan tahay maadaa ka gaadho iyo sportiga uu dhiirigelin siiyo waxaan u leenahay xilibaane waad ku mahadsan tahay halkaas ka sii wad insha allah kuwa kalena waanu kaa filaynaa mar labaad baan aad iyo aad idiin salaamayaa dhammaan dhalinyarada sportiska intaa kadib xafladaani sidaa ogtihiinba waxay ku saabsanayd xafladan waxay ku saabsanayd Ramadaan Cup Goldogob bay ku saabsanayd intaa kadib kaabkan haddii aan wax yar dul istaago kelmad yar aan ka bixiyo kaabkan Ramadaan Cupka loogu magacdaray waxaa noo dhigay mahadiya ka gaadhe ninka la yiraahdo xildhibaan Sadiiq Warfa xildhibaan Sadiiq Warfa sidaa la socotiinba waxa weeye waa nin dhalinyaro ah heer qaran hadda jooga dhalinyarada iyo dhammaan degmada iyo horumarka deegaankaba aad iyo aad uga qayb qaato jecel isdhexgalka bulshada booliis waxay haysatay Mari Calasa oo dhar kala kaana qaba booliisku wuxuu keenay tooshka amniga wuxuu